ilmaha rayal caawa waa guusheeni gabdhii Soomaaliyeedna meesha way ka buuxaan ee waxaan ii sheegayaa de waa guuriyo gabnimo ii shabeelle waa la kala adkaaday inaad yareen caawa naga wareejiya haa bismillaah waa fiyoore best of the love waxaan sheegayaa caawa horti waan guuleysanay haddaan nahay haa qoladeeda galmudug inkastoo ka soo jeeda gobolka qoy galbeed waxaan leeyahay madaxweynaha qorqoor farxadda la qaybsa shacabkaaga oo noo kaalay waa hotel saxafi waxaan leeyahay dhalinyarta aan aabaa u hayay aan saaxiibada ahayne allah cidintahaa ilmaadii rayaal caawa waa guusheeni gabdhii Soomaaliyeedna meesha way ka buuxaan ee waxaan ii sheegayaa de waa guuriyo gabnimo ii shabeelle waa la kala adkaaday inaad yareen caawa naga wareejiya bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo